kulan waan daawada subax wanaagsan meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadaan kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytoole maxaa laga qoraarimaha bollywoodka kuwaas oo aan sidii kana xiise way leeyihiin u daawadaashiina bartaan ku taxana tusmada filmada waad la wadaagi kartiin hadda waxaan ku bilaabi doonaa xiddiga karan johar ama directorka karan johar ayaa wuxuu ka hadlay warbixinada ugu dambeeya la xiriira filmkiisa rocky oo rani kibrem kahani kaas oo ku tilmaamay inuu yahay filim dad waaweyn la iskugu keenay sidoo kalena uu ku saabsan yahay filim jecel ee qiso qoys la xiriira filim soo saaraha karan johar ayaa wuxuu ku soo laabanayaa inuu mar kale director oo noqdo kadib filimkiisa ee dil ee mushkil kaas oo ugu dambeeya inuu director ka noqdo markaana wuxuu ku soo laaban doonaa filmka rocky oo rani kibrem kahani filimkaasi ayaa waxaa wada wadaan rafir siin caliya abaad kuwaasoo hogaamiyey filimkaasi ka kuwaasoo filmada ugu dambeeya hogaamiyey ka wada noqdeen oo ah filmka zoya akhtar ee gali boy filimka ayaa sidoo kale waxaa door ku leh dharamendra jaya bakshan shabaane azmi kuwaas oo filmkaasi door muhiima ayagana ku leh halka aktarada ay soo gabagabeeyeen dhammaanba filimka duubistiisa ayaa keliya waxaa harsan hal heeso filimkaasi ka harsan kuwaasoo lagu wadayna caliya abaad marka ay dhashay kadib in filimkaasi heesta ugu dambeysa la duubo kaasoo filimkaasi jadwalkiisu yahay in la daawado febraayo 2023 inkastoo wilaan filimkaasi la dhammaystirin ama xilligii si rasmi ah loo xaqiijin ee lasoo daayi doono hase haatee filimka ayaa wuxuu haatan yahay mid gabagaba sii maraysa shaqadiisaba wareysi gaara sii bolooda hangama karan johar ayaa waxa uu ka hadlay filimkiisa usoo xiga oo director ka yahay wuxuuna ku tilmaamay filimkan uu yahay filim farxad iskugu jirta kaasoo qoys badan mideynaya fikir ahaanteed wuxuu sheegay inaan rajaynayo in qof walba uu aamin doono taasi waxaan sidoo kale aan aaminsanayo uu sheegay in ay ii ahayd farxad inaan la shaqeeyo ayuu sheegay jaya bakshan shabaana azmi iyo sidoo kale dharamendra igoo la shaqeynaya ayuu sheegay ranfir siin iyo sidoo kale caliya abaad waxaa sidoo kale oo ayuu jira ayuu sheegay jilaaya kale filimkaasi ee ka soo jeeda kalkata kuwaas oo sidoo kale uu ka mid ah gurni ganguli toya roy jodri sidoo kale waxa uu sheegay inuu la shaqeeyay amiir bashiir sheti joog iyo sidoo kale xidigta kale lagu magacaabo anjali anan kuwaas uu sheegay inay yihiin kuwa aktariyaal cusub oo iyagana sidoo kale filimkaasi doorka filimkaagi waxa uu sheegay inuu ku saabsan yahay qiso qoys jecel ah kaasoo sidoo kale filimku yahay wax walba u dhammaystiran asagoo sidoo kale jecel badan filimkaasi lagu wadaagi doono heese badan iyo sidoo kale dheel badan filmadaasi sidoo kale lagu soo bandhigi doono wuxuu sheegay in filimkaasi yahay filim uu sugi leeyahay in qof walba ay daawadaan asagoo sheegay filimkaasi inuu yahay qiso fiican qof walbana ka codsa in filimkiisa ay daawatay rocky oo rani kibrem kahani rocky oo rani kibrem kahani ayaa waxaa hogaamiye ka wadaran fir siin iyo sidoo kale caliya abaad dharamendra jaya bakshan shabaane azmi kuwaasoo lagu wado in 2023 la daawado filim sameeya ayaa sidoo kale qorshihiis wuxuu yahay inuu director ka noqdo filim kale action ah iyo madadaalo ah kaas oo sidoo kale lagu wado in la daawado abril 2023ba dhinaca kale ugu dambeeya waxaa eegi doonaa rashme kambandana iyo sidoo kale xiddiga kale fijeeta farkonta miyaa weli jecel ka wada dhexeeya ama miyay u wada boqoleen si wadajira dalxiis ay ugu aaday maldafis wararkaasi ayaan isla eegi doonaa fijeeta farkonta iyo sidoo kale rashme kambandana ayaa haatan waxay yihiin kuwa haatan magacooda qeybaha soodka ugu caansan waxaana xidigtan ay sidoo kalena haatan naqanaysa samcadda meel kor usoo kacday kadib markii guul u gaaray filmka The Bushba halka fijeno uu noqday xidig magaca ku yeeshay gudaha hindiya kadib markii uu guul gaaray filmkiisa Arjun Reddy labadan ay dhawaan waxay soo galeen Bollywoodka fijeeta farkonda ay wuxuu ku soo galay filmkiisa Leega halka Rashmi Kambandana ay ku soo gashay filmka The Goodbye si kastaba labadan xidig ayaa markaan waxay yihiin kuwa isku xamanaya inuu ka dhaxeeyo jacayl iyagoo sidoo kale maanta airportka hindiya lagu wada arkay Rashmi Kambandana ayaa kasoo horeysa oo kale hore elborg soo gashay iyadoo sidoo kale halkaasi dhar degan ku wadatay waxaana la sheegay inay u sii boqoleysa dalxiis halka intaas yar kadibna uu xidiga kale fijeeda farkondaasina elborg lagu arkay inkastoo si wada jira u wada imaanaya saacada wararka ay waxay sheegaa in labadooda ay si wada jira u wada safri doonaan wararka ay sidoo kale ay qortay hindiyan today ay waxa uu sheegayaa in labadooda Rashmi Kambandana ay sidoo kale fijeeda farkonda ay u socdaan maldafis si halkaasi dalxiis ay ugu aadaan dhowaan ayaa karan johar wuxuu xaqiijiyay in fijeeda farkonda uu jacaylka la dhexeeyo xiriir xidigtika magaca Rashmi Kambandana hase haatee xidig ayaa wuxuu sheegay in single uu yahay amaba uusan xiriir qof kale dhexeynin asagoona ka hor cadday barnaamijka Cafe with Karan sidoo kalena uu kala hareenba xidigta uu shukaansado haatan xidigada ama taageerayaasha Rashmi Kambandana iyo sidoo kale fijee ayaa waxay xiiseynayaan in labadooda si wada jira ay elboor ku arkaan sidoo kale inay wada cadaysaan xiriir dhaba inuu ka dhexeeyaba
intaayan kusoo xirna saaka tol daawada wararkii ugu dambeeyay saakan sidii karna xiisayay lahayn oo daawadaashina halkan ku taxan waa la wadaagi kartaan hadaad ka heshaan warbixinada la wadaaga asxaabtiina oo aad ku maasintiin alaabasiyad muuqaaladeena aad u daawataan.